kulankan oo lala wacyigelinta ee geedi socod kadib weegista dastuurka qaranka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka qaranka, waxaana uu maanta uga qabsoomay magaalada Tani Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxaa lagu casuumay ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Hirshabeelle. Kulankani maanta Jawhar lagu qabtay ayaa qayb ka ah olola heer qaran ah oo lagu wacyigelinayo bulshooyinka Soomaaliyeed, kaas oo lagu qabanayo dalka oo dhan. Wuxuuna ka kooban yahay shirar, wada tashiyo iyo kulamo markaasi wacyigelin ah. Bulshada qaar ay ka soo qayb gashay kulankani ayaa su'aalo ku saabsan arrimaha dastuur iyo sidoo kale maqaamka caasimadda Muqdisho ayaa waxay wax ka weydiiyeen agaasimaha waaxda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan oo Soomaaliya ku nool, waxay u baahan yihiin xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedyada kale u baahan yihiin, weliba waa ka badan yihiin maamul goboleedyada kale, waa ka tiro badan, waa kaga badan yihiin Muqdisho Soomaaliya waa ku nool. Waxaan rabnaa dowladda federaalka dhowr jeer ayay ku dhex jirtaa arrintan, ma suura gelin in maqaamka Muqdisho la madax banneeyo. Waa 18 degmo Muqdisho. Haddii maqaamka Muqdisho laga raban, waxaa ku filan caafada wixii ku dhihi karaya ku filan maqaam ah oo hadda waxaa caasimada madaxtooyada ay ku taalo, amba degmo kamid ahay qaadan kartaa. Waxaan rabnaa si dastuurka dhammaystirkiisa sida ku soo bilaawda 12 ee weli u taagan yahay inaan laga dhigin maqaamka Muqdisho. Waxaan aragnaa maalmahan dambe madaxda isteetyada bilaa inay la tirsanayaan madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Ma jira miyaan qodob dastuuriga oo kala saaray madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne head state, wax kala xadido kala saaro oo ku qoran yihiin dastuurku? Intaas ayaa su'aali. Waxaa jira waddamo aan darisnahay dastuurkoodu kuma qorna, oondo haweena kuma qorna. Haddana 1983 haweenka ayaa buuxiyay dastuurka. Waxaa loo baahan yahay horta waxna idiin siiyo xuquuqa u leeyihiin dastuurka ku qoran doonta, laakiin dadaal dheeri inaa muujisaan ayaa baahan yahay. Oo ay idiin siiyo wax idiin hibeeyo inaa sabiin gabdhihiin iyo wiishiin awsintaan waxbarashada iyaga ayaa boos ka sugan doonta. Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay ujeedada kulankani. Barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah oo maanta ay kow noo tahay, 1 March 2020 ilaa 3 March. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa cutubyada dib u eegista lagu sameeyey oo ay nala joogaan khubaro ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ee heer federaal iyo guddigii doorashooyinka qaranka. Waxaa liinii qeybiyay ajendaha oo aad haysataan 16 cutub ee dib u eegis lagu sameeyay inaad ogaataan qodobada aad isleedihiin waxay u baahnaayeen in wax laga yiraahdo, isla markaana dadka heer Hirshabeelle aragtidooda aad maanta aad cabirtaan, maadaama aad noqoteen dadkii Hirshabeelle ku matalayay maanta barnaamijkan dib u eegista dastuurka oo ah arrin masiiri ah. Waxaan rajaynayaa dadka ii muuqda inay mateli karaan dadka reer Hirshabeelle oo ay aragtidoodana soo gudbin doonaan haddii uu Ilaahay yiraahdo. Wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa bugaadiyay howlahan howlaha wacyigelinta ahi, isla markaana wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Tani Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Arrintan arrin aad noo taabanaysa waaye. In badana waxaa la weydiiyey dastuurka dowlad goboleedyada kale waa looga hadlaa, waa la geeyaa aawo heer Hirshabeelle xaqi ay u lahaayeen inay fikirkooda ku aruuriyaan halkaas. Maanta waxaad nasiib u yeelateen barnaamijkan oo in badan gradual process ku soo socdo dowlad goboleedyada inteeda kaleetood, waxaan u malaynayaa in la tegey inuu maanta idin soo gaaro, ayaad nasiib u yeelateen. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa, maadaama arrinta arrin masiiri ay tahay, in maadaama odayaashii dhaqankana ay joogaan, culimaudiinkii qaar ka mida ay joogaan, ururadii bulshada ay joogaan, aan aaminsanahay in inta kale ee reer Hirshabeelle aad mateli kartaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax fikir aad haysaan, aad 3 maalin oo shirka oo socdo aad halkan ku aruri doontaan, si inta kaleentood dhimana ay ugu qancaan inaad halkan wax fiican aad ka sheegteen.
inaad halkan fikirkiina si fiican aad ugu dhiibateen. Marka intaasaan ku soo gabagabeynayaa waqtiga oo aad u yar awgiis, aadan idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ka soo qaybgalkiina. Sida sharafta shirta, sida sharafta leh oo quruxda badan ee aad noo dhiganaysaan inaad sidiina sii wada doontaan ayaan rajaynayaa. Haduu alla yiraa shirkan waa noo furan yahay. Cali Taliye Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.